shaqada machadka xafsa binti siriin ayaa waxa ay aasaaseen group ay ugu talagaleen in ay dacwada halkaa ka sii wadaan sidii iyaguba loo soo gaarsiiyey dacwada ay iyagana qaar kaloo badan u gaarsiiyaan isla markaana ay hablaha kale ugu booriyaan in ay ka faa'iidaystaan fursadda waxbarasho ee taalla machadka xafsa binti siriin madarse ay ku akhristaan diin ay ku bartaan kamaana warhayna jirin maanta alxamdulilah gabdhaha wacdiga dacwada fidiya aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa meel kasta ay dacwada noo dhigeen xaafadooyinkay noo dhigeen dugsiyay noo dhigeen iskuulahay noo dhigeen madarasooyinkay noo dhigeen taas awgeed yaa nagu baraarujisay marka annaga ilaa adi haddii aad ogeyn qof kale oo dariskaada mise waqmeydkaada og marka sidiiyaan isku magacaygu waa khadiija xasan cumar waxaan dhigtaa macadka xabsa bin siriin waxaan hadduu gudbayaa mustawa alkhaamis ama glaska shanaad ayaan gudbayaa waxaan ka mid ahay koox ama gruub magaciisa la dhaho lajnatu nashra dacwa limacad xabsa bin siriin gruubkaas ayaan ka mid ahay gruubkaasna waxaa la aasaasay bishii taariikhda 26aad bishii kuwaad sanadan ayaa la aasaasay waxaana u badan dhalinyarta dhigtaan macadka xabsa bin siriin alxamdulilah waxyaabo fara badan ayaan qabannaa waxaa ka mid ah in aan isbitaalada aan booqanno waxaa kaloo ka mid ah in afurin aan sameyno afurintii u horreysay aan sameynana waxay dhacday ramadaankan ayaanu sameynay waxaa kaloo gruubka aan ku faafinnaa dacwada ama duruuf diimeed ayna bixiyaan gabdhaha dhigtaan macadka xabsa bin siriin ayagoo u badan yihiin dhalinyarta magacaygu waa ikraan axmed cumar waxaan ka tirsanahay ardayda macadka xabsa bin siriin waxaana hadda u gudbahayaa galaaskii 7aad waxaan kaloo ka mid ahay urur lagu magacaabo mashrib dacwa limacad xabsa bin siriin siday hadda gabadha hore ugu soo sheegtay alxamdulilah awalan waxaan nagu keentay qiyadaas in aan gruub noocan aasaasno mudiiradeenna macalimadeenna xawaa waxay noo qabatay kulan dhalinyarada ay iskugu keentay oo ay ku boorinaysay inay wax bartaan noqdaanna dadkii mustaqbal la rabay in ay maxaan dhahayay dacwada iyo diinta ay garab istaagaan wallaahi kolay niyadeenna ilaahay ha nooga dhigo mid wanaagsan balse niyadeenna heer sare ayay maraysaa waxaana ku rajo weynnahay waxyaabo badan in aan qabanno haddii aan nahay dhalinyaro gabdho ah waxaan doonaynaa in aan bedelno bulshadan weligoo khaasatan gabdhaha soomaaliyeed ku nool waddankan kenya waxaan doonaynaa sida aan ognahay dhalinyaro badan oo gabdhaha ka mid ah ilaahay ha soo hanuuniya balse diinta si markii loo fiiriyo qar ayay kaga taagan yihiin